waxaad ila qaybsataan geeri xanuun badan oo ku timid walaal aanu jecel lahay sheekh aanu jecel lahay qaari aanu jecel lahay oo qalbigeenna ku weyn waa geerida ku timid sheekhayaga iyo qaarigayaga sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay wiil u dhalood in badan aragteen asagoo la socda waa alqaari cabdilxamiid sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه geeridu kala xanuun badane wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalka u soo baxaya oo kitaabka ilaahay xumbaarsan oo himilo sare leh runtii waa xanuun badan geerida ku timaada waa xanuun ka badan xanuunada kale geeridu kala xanuun badane qof intuu xanuun ku raagay oo sariiryaal ahaa oo isbitaallada lagula noqnoqon hayay oo lagu daalay oo marar qaarkood xataa la tamaniyo inuu ilaahay uga raaxeeyo xataa ma ahayn wiilkan yarka ah waa seexday gurigiisii iyo qolkiisii baana asagoo mayda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaatay waxaan rajaynayaa walaalayaal inuu wiilkaa yarkaa uu ku darmado sidii ninkii yidhi ma seexanayo ilaa aan 30 jeer qur'aan ka dhammeeyo markuu 29 jeer dhammeeyey ayay hurdadii ka qaalib noqotay markaasuu seexday xuurulciinti ayaa marka lugta ku dhufatay waxayna ku tidhi atakhtubu mithlii wacannii tanaamu ونوم المحبين عني حرام لأننا خلقنا لكل امرئ كثير الصيام كثير الصلاة waxay ku tiri ma intaad annaga qur'aanka nagu soo doonato oo aad qur'aanka meherkayaga ka dhigto miyaad haddana seexanaysaa atakhtubu mithlii wacannii tanaamu ونوم المحبين عني حرام لأننا خلقنا لكل امرئ وحنا لو أبوري قف والبوس صوم بدن قف والبوس صلاة بدن فنشهد الله جل جلاله وحن كم ركعنا إنوها من قارئة وكتابك إلهي أقرية وآبه كد الأقرية ومسلمين تكد الأقرية نحسبه كذلك والله حسيب إنه إلهي إخلاصه قدقي ولا ليلتعسد إلى وذاق شيخيق وعمر أسي صعدة inay geerida xanuun ka badan haddana soo gaadho runtii waa xanuun labaad asaga oo ka maqan waxaan ilaahay u weydiinayaa inuu u naxariisto uuna ka dhigo kuwii uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi wiil dhalinyaro ah oo cibaadada ilaahay ku barbaari waa kuwa harsan doona carshuraxmaan hooskiisa allah